kulanti wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay saddex waa hoggaan xumo, saddex waxyaabood waa hoggaan xumo. Waxay murtidani ay tababar ama layli siinaysaa ama waano dhaxalgala ay u tabinaysaa dadka hoggaanka haya ama doonaya inay hoggaan qabtaan ayay siinaysaa. Siyaabo kale oo murtida loo yidhaahda waxay yidhaahdaan saddexdan waxyaabood ee aan soo sheegi doono qofka hoggaamiyaha ana way ka qaataa hadday tilmaamaha ay ku sifoobaan. Qofka hoggaamiye doonayana way u diidaa hadduu tilmaamaha leeyahay. Marka sidaa darteed ayay murtidu markaa leedahay cilmiga wax hoggaaminta ama dhaqamada qofka wax hoggaaminaya laga doonayo oo aada u badan ayay qayb yar oo ka midi iyay sheegaysaa. Oo saddex baanu ka soo qaadanaynaa. Saddexdaa waxa weeyaan saddex waa hoggaan xumada ah. Midda koowaad waxaa weeye garweecsan, midda labaadna waxaa weeyaan guddoon jilicsan, midda saddexaadna waxaa weeye gacan laaban. Saddexdaa waxyaabood waxaa la yidhaahdaa qofka hoggaamiyihii hoggaanka way ka ridaa hadduu ku tilmaanaado. Qofka doonaya inuu hoggaamiye noqdana way u diidaayo, albaab bay ugu noqotaa hadduu ku tilmaanaado. Haddii qofku iska ilaaliyana oo qofka hoggaamiye doonaya uu iska ilaaliyo saddexdaa dabeecadood inuu yeelan, qofka hoggaamiyaha ana uu ka fogaado, waxa weeyaan hoggaamiye wanaagsan buu noqonayaa. Markaan saddexdaa eegno oon mid mid u soo qaadanno, waxay leedahay saddex waa hoggaan xuma. Midda koowaad, hoggaamiyaha lama doonayo inuu noqdo garweecsan inuu lahaado. Garweecsan waxaa weeyaan gar leexsan wey, waa cadaalad darro, eex iyo cadaalad darro. Hadduu qofka hoggaamiyihii lahaado way ka ridaa baa la yidhi hoggaanka. Haddii qofka doonaya hoggaamiye inuu noqdo uu lahaadana way u diidaa baa la yidhi. Haddaad hoggaamiye meelun ka tahay, qoys buu ka bilowdaa hoggaanku. Ha moodin markaan hoggaamiye leedahay in madaxweyne un laga bilaabo, iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir, qoys buu ka bilowdaa qoys. Wuxuu ka bilowdaa macallin, foomastarka galaaska ayuu ka bilowdaa, maamulu ayaa ku xiga. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxaa weeyaan hoggaamiyuhu saasuu u bilowdaa. Marka waxaa loo baahan yahay cadaalad baa loo baahan yahay meesha. Garweecsan waxaa weeyaan cadaalad baa loo baahay, maxaa yeelay garta weecsani waa cadaalad darro. Cadaalad darrana adduun laguma dhaqo, waxbay kala fardhisaaye cadaalad darradu waxba isuma keento. Cadaaladduna waxay leedahay sinaan, waa sinaano midnimay leedahay iyo uurfiyoobi ayay leedahay. Marka qofka hoggaamiyihii waxaa la doonayaa gar weexsan inuu iska ilaaliyo, gar leexsan iyo eex iyo cadaalad darro inuu iska ilaaliyo. Midda labaad uu iska ilaalinaya waxaa weeye qofka hoggaamiyihii waxa weeyaan wuxuu iska ilaalinaya guddoon jilicsan. Guddoonka jilicsani waxa weeyaan go-aan waxaa weeyaan laga noqnoqday, labalabayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof labalabeeyey ama nin labalabeeyey ma talin, labalabayn weeye. Guddoon jilicsan waxaa weeyaan go-aan ama guddoon garta marka meel laisugu soo xooriyo fulinteedii oo jilicsan oo sidii ahayd u fuli weydo. Taana waxaa la yidhi qofka hoggaamiyihii hadduu hayana way ka qaadaa, hadduu doonayo uu ku tilmaanaadadana way u diidaa. Marka waxaa loo baahanye guddoon adag baa loo baahanyay, go-aan adag baa loo baahanyay, oo qofku waxa weeyaan marka uu waxaa weeye uu samaynayo hoggaamiye uu yahay
أما لقم بدأ إلا قفك حلقية أبا مستقبل هجامية بإنو ياشوه وحلو بهاي ميلها إيقو سومرتو قوان أدك بهلو بهاي مركو هرا كفيرسو لكن مركا أدقادو وأنا سميسا فلسا مركا لكن أداد فلين ويدو وإنتاد قادو أدكان نغوتو وإنتاد قادو أدكان نغوتو